kusoo dhawaada warka fiidnimo ee calanka media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe taar gombel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa fiidnimo 4 isoo galayso talaado ay ka bixiso qodob xasaasi ah noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah rais wasaaraha xasan cali khayre iyo jawaari oo kulmay tan iyo markii khilaafka uu ka dhex qarxay jawaari iyo filla soomaaliya hase ahaatee rais wasaaraha xasan cali khayre ayaa marti qaaday master jawaari isla markaasina ka dalbaday inuu caafiyo iminkana ay noqonayaan dad meel u soo wada jeedo oo dulmana u ah madaxweyne farmaajo saddex qodob oo looga hadlay kulan maanta dhex maray xasan cali khayre iyo jawaari ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre oo hadda ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha ayaa maanta hoygiisa qabo sharaf ugu sameeyey guddoomiyihii hore ee soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan jawaari isla markaasina halkaasi ku marti qaaday si uu cafis u weydiisto sida ay ogaatay calansida media kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka marxaladda kala guurka iyo mustaqbalka dalka xilli weli heshiis rasmi ah ay saamilayda siyaasaddu ka gaarin nooca doorashada ee dalka xasan cali khayre ayaa intii uu kulanku socday waxa uu ku celceliyey muhiimadda ay ummadda soomaaliyeed u leedahay doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo si looga baaqsado qalqal dhinacyo badan oo dalka ku yimaado oo dhanka siyaasadda ahi ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya khayre oo xafiiska ra-iisul wasaarenimada banneeyey julaay 5-2022 ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka si weyna looga dareemay filla soomaaliya kulanka ayaa ku soo aadaya xilli uu dhowaan khayre ku dhawaa inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha soomaaliya oo lagu wado inay bilowga sanadkani soo socdo ka qabsoomo dalka inkasta oo ku gadaaman yahay madmadow aad u fara badan ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo guddoomiye jawaari ayaa la rumaysan yahay inuu xiriirkooda xumaa muddooyinkii dambe xilli lagu tirinayo in xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare xasan cali khayre ay kaalin ku lahayd in xilka laga tuuro jawaari maadaama ra-iisul wasaare xasan cali khayre dhammaanta wasiirada xildhibaana ee ahaayeen isla markaasina dadkii mooshinka ka keenay ay ka mid ahaayeen wuxuuna kulankani noqonayaa midkii ugu horreeyey oo dhex maray khayre iyo jawaari tan iyo markii uu khilaafka siyaasigu soo kala dhex galay wuxuuna qayb ka noqonayaa ololaha xooggan ee talada dalka uu ku rabo khayre si kastaba ha ahaatee khayre ayaa ka maarmi waayey mashiinkii hore ee baarlamaanka federaalka soomaaliya jawaari oo iminka maskaxdiisa ay ka guuxaysa siyaasad xooggan waxaana macquul ahay inay midoobaan isla markaasna ay dhinac ugu soo wada jeestaan maadaama ay labaduba dhibbana u yihiin madaxweyne farmaajo iyo filla soomaaliya fahadna kama marna dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee shirka farmaajo iyo madaxda maamul goboleeda dalka muqdisho ka socday oo maalintiisii saddexaad maanta u ahaa shirka wadatashiga dowladda dhexe dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ee ka socda magaalada muqdisho ayaa galay maalintii saddexaad kaas oo diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka cakiran shirka oo ah mid xasaasi ayaa wuxuu dhex maray madaxweynaha soomaaliya shanta madaxweyne goboleed ee dalka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka banaadir cumar finish inta badan waxaa laga doodayaa arrimaha doorashooyinka ee 2020-2021 si xal midaysan looga gaaro arrintaasi sidoo kale arrimaha miiska saaran ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ahay mustaqbalka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka tartan ka furan ee xisbiyada goobaha doorashooyinka kaalinta dowlad goboleedyada iyo qodobo kale oo aad xasaasi u ahay wararka waxa ay sheegayaan in shirka lasoo xiri doono maalinta beri ahay haddii ay madaxda isla gartaan qodobada laga doodayo iyaga oo kadib soo saaraya warmurtiyeed ku aadan shirkooda wadahadallada ka socda magaalada caasimadda ee muqdisho ayaa ah kuwa aad isha loogu hayo isla markaasina muhiim u ah in xal looga gaaro doorashooyinka ee soo socda ee 2020-2021 si kastaba ha ahaatee xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran welina lama magacaabin ra-iisul wasaaraha cusub oo loo arko inay muhiim tahay magacaabistiisa dhinaca kale madaxweynaha galmudug oo ka hadlay matalaadda gobolka banaadir madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa kulan la yeeshay guddiga joogtada ah ee aqalka sare kulanka ayaa intiisa badan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka marxaladda kala guurka ah ee uu dalka marayo iyo isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsoomay muddadii uu xilka hayay madaxweynaha galmudug ayaa waxyaabihii uu ka hadlay ka mid ahaa maqaamka gobolka banaadir waxaana uu sheegay in 13 xubnood ee aqalka sare la meel marin doono waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan isdul taago arrinta gobolka banaadir mudane guddoomiye waxaan rabaa aqalka sare muddo xileedkiisa labaad in uu matalaad ku yeesho gobolka banaadir waa magaalo ama bulsho duruufo waliba oo dowlad leedahay si gaar ahay ugu dhacdo waan ku kalsoonahay inaad dadaalkiina ku biirin doontaan madaxweynuhuna dadaal iska saari doona intaasi ayaan u soo gudbinayaa golaha ayuu yidhi aqalka sare ayaa khilaaf xooggan kala dhexeeya madaxweyne farmaajo oo ay horay ugu eedeeyeen inuu baal maray sharciga u yaala dalka madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland ayaa horay khudbado ugu jeediyey aqalka sare
xog xasaasi ah xasan sheekh maxamuud iyo axmed madoobe oo ka wada hadlay qodobo xasaasi isla markaasina kulan culus jilbaha isla galay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa kulan gaar ahi la qaatay madaxweynihii hore ee dowladdii soomaaliya xasan sheekh maxamuud. madaxweynaha axmed madoobe oo hoygiisa kusoo booqday madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa kulankani waxa ay ka wada hadleen labada mas-uul arrimaha doorashooyinka iyo waqtiga kala guurka ee dalka uu ku jiray islamarkaasina xaaladda cakiran ee fila soomaaliya waddo. labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo iyo faragelinta ay dowladda dhexe ka waddo gobolkaasi, isla markaasina waxyaabo badan halkaasi isku soo wada qaaday. axmed madoobe iyo xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii madasha xisbiyada qaran ay door muuqda ugu yeelan lahaayeen go'aanada ku saabsan doorashooyinka la filayo in dalka laga sameeyo. si kastaba ha ahaatee, axmed madoobe ayaa siyaasad ahaan isku dhiibay xasan sheekh maxamuud, isla markaasina tala ahaan usoo doontay iyo sida ay ka yeeli doonaan haddii fila soomaaliya ay dagaal mar kale kusoo qaado gobolka Gedo. sida ay ila wareedyo laysku hadlayn karo u xaqiijiyeen warbaahinta, labada mas-uul ayaa isku fahmay dhammaan qodobadii ay ku wada hadleen, isla markaasina ku heshiiyeen kulanka ay qaateen axmed madoobe iyo xasan sheekh maxamuud ayaa yimid kadib war saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo eedeen culus u jeediyay madaxtooyada fila soomaaliya maadaama gebi ahaanba dalka soomaaliya ay kharib ku waddo isla markaasina muddo ku dhow 10 cisho ra-iisul wasaare la-aan uu yahay dalka. si kastaba ha ahaatee, madoobe iyo xasan sheekh oo isku bahaysanaya siyaasad ahaan sidii madaxweyne farmaajo uu mar kale kusoo laaban lahayn talada dalka. dhinaca kale, sheekh nuur baaruud gurxan oo shaaca ka qaaday cidda gadaalka riixaysa sharciga dembiyada galmada, sheekh nuur baaruud gurxan oo ka mid ahay culimmada soomaaliyeed ayaa ka hadlay sharciga dembiyada galmada ee baarlamaanka soomaaliya la horgeeyey, kaaso oo guddoonka diiday in laga doodo arrintaasi. sheekh nuur ayaa sheegay inuu isaga si shaqsi ah u og yahay in wasiiradda xilka sii haysa ee haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda soomaaliya deeqa yaasiin ay tahay cidda gadaalka riixaysa sharcigani. wuxuu guddoonka baarlamaanka ugu mahad celiyey inay ka hor yimaadeen sharcigani isagoo arrintaasi ku tilmaamay tallaabo ay ku gudanayeen waajibaadka diini ahi. sheekh nuur oo si toosa ula hadlay wasiir deeqa yaasiin ayaa u sheegay in dalka uusan ahaynin waddanka ay moodaysa, wuxuuna ugu baaqay inay sharcigaani ula laabato ciddii u soo dhiibtay una sheegto in laga diidan yahay dalkani. wasiiradda haweenka ee sharcigani keenta in muddo ahna waday oo aan si shaqsi ahi u ogahay, waxaan leeyahay walaalay joogso waddankani midka aad mooday maahan, haddii ay jiraan kuwo kusoo diray waa la iga diiday ku dhex, ayuu yidhi sheekh nuur baaruud. dhinaca kale, wuxuu sheekh nuur baaruud ugu baaqay inay toobad keento xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo lagu magacaabo Maryan Haaruun oo soo jeedisay in sifada muslimnimo laga saaro shuruudaha mas-uuliyiinta qabanaya xilalka dalka. wasiira deeqa ayaa si weyn loogu eedeeyey in muddo badan ay ku dhegan tahay sharcigani oo ay taageero ugu heshay beesha caalamka, waxayna hore uga shaqayn jirtay ururada NGO-yada ah arrimaha haweenka ku lug lahaa muddo dheer. ugu dambeyntii, sheekh nuur baaruud gurxan ayaa madaxda ugu sarreysa dalka ugu baaqay inay ka fiirsadaan dadka ay xilalka ummadda u dhiibayaan ee aan lahayn aqoonta diinta islaamka, ayuu yidhi. dhinaca kale, 11 ruux oo loo qabtay kiiskii xamdi kufsiga iyo dilka laysugu daray kuwo kalena lagu raad joogo, ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa mar kale war ka soo saaray dhacdo argagax leh oo 11-kii bishaani ka dhacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kadib markii gabadha loo geystay falal kufsi ah kadibna laga soo tuuray dabaq sidaas inay ku gooriyootay. afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay wadaan baaritaano ku aadan falkaasi. waxa uu sidoo kale sheegay in shalay ay gacanta ku dhigeen 11 eedeysane oo falkaasi lagu eedeeyey, isla markaasina hadda baaris ay ku socoto. waxa uu sidoo kale sheegay in ay ku raad joogaan shakhsiyaad kale oo falkaasi lagu eedeeyey. gabadha oo lagu magacaabo Xamdi Maxamed Faarax ayaa ka tirsaneyd ardaydii sanadkani ka qalin jibisay dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. si kastaba ha ahaatee, dilkeeda iyo kufsigeeda ayaa caro weyn ka dhalisay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku nool, isla markaasina ka dhiidhiyey qaarna dab ay qabadsiiyeen dabaqii laga soo tuuray. si kastaba ha ahaatee, cadaalad darro xooggan ayaa ka jirta. ragga qaar oo iminka sheegaya ayaa waxaa la leeyahay raggii kufsiga geysta ma ahane, rag kale ayaa lasoo qabtay, kuwii saxda ahayne damin ayaa lagu sii deeyey.